بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي قالي يا كوري يوتيوب شانل كيف سبيتش كي قفل بفيديو وانا قارو لما انت كل جنيد الكين ولا لي قالي ان جعل الله يحمد كل شنو وين اسم راي قدر اليوتيوب شانل دار الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سلوى اصحاب تنقع صبح كوع صبح يوتيوب شانل كين فيسبوك بيج المقلد ان يقول ابراهيم شدين ولا شيء ده مولا كي سوماليا تيتا مركو ريسدر كش فيديو كين مقلد ان يقول ابراهيم شدين وحكى على سنه شانل سبسكرايب كريدو ان شاء الله دي لان نشتغل كلنا بالك افوت شدال وصوت فيديوز كدم بيان صار دون ان شاء الله دي لان مو سلام ولا لي وحكى على سنه فيديو سي كريسان لا كريسان كم تني ربتان هذا دي سمحت لها متسلام حتى سؤال دي قبتان إن شاء الله دي لا محدود وحنس كده يدور أنا كجواب سؤالين بين الكريم. أوكي أصحاب تي قال جاو لما أنا حطوا حنسول وين أصحاب تنوع عصب أصحاب بدن ونوع عصب يجرو وما يلا بدن نوع عصب فتهم رنتي أدي أدي ما سنتين قار فيسبوك كيم قار ملك الكيم ذا يجرو قار فيديوز كان صورة يجرو لما أنت وما سنتين قار جروب كان صورة ملك صورة كتيمت با ولا واد ما سنتا يسون دو إن شاء الله ديلا محمد سودا يدونا إن كها قبترنا وحاضو باهنتا ان دمانتين رنتي واد محسنتين. اوكي ان اصحابتي قالوا رنتي معلمي اللي صدا في وحان ان تساي برامج جرين كار لوري سيده لو ابلا جريستو باي كمبيوتر كان بتساي لكن سؤالها اي سو بحا الا هدان رنتي واتساب كي تليجرام كي ميلا سيغه صدا وحا كميدا وحان اركي معناها مكان سؤالها فيرين ان دد كوبال كي سفي عن فان سنين بروسيس كي سفي عن فان سنين ان سو فان سنين وتو وحو يا ان سفي عن فان سنين marka waxaan go'an saday caaw inaan ka sameeyo video steps kala maro steps uu ka kooban yahay barnaamijku waxa uu yahay markasta introduction ka iyo ku soo celinta baalku waa muhiim marka process ka waxa uu yahay ayaa caaw video weyn oo muhiimsan oo ah calaashan steps kala maro waxa koobaad la sameeyo waxa xigeen la sameeyo waxa xigeen la sameeyo ilaa dhamaadka insha Allah hadii la ilmo. Okay waxaan ku bilaabaynaa horta barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamij la yiraahdo Green Card Lottery ama DV Lottery. Waa fiiso bakhtiyaan nasiiba oo lagu bixiyo in ka badan 50,000 cases lagu bixiyo. Cases markaan leeyahay calaashan qof maaha, 50,000 qof lama qaado ee cases waa. Tusaale oo kale aabaan ahay waxaan leeyahay tusaale oo kale 10 caruur ah iyo xaas kama soo qaado waana blaggeresta uu isoo baxay 10 caruur ah iyo xaaskeyga haddii ay ka yar yihiin caruurta 22 sano haddii ay ka yar yihiin 22 sano iyo wixii ka yar ah caruurteedu wixii 22 sano iyo ka yar iyo xaaskeyga intaba waa la soo tilaaya marka aniga kaliya limooda markaan xareesto oo isoo baxo laakiin case aan la siinaya case numberkaas waxaa ku jira caruurteedii iyo aniga iyo wixii oo dhan ayaa ku jira. Okay marka in ka badan konton kuno kays ayaa la bixiyaa sanad walba muddo ka maray ku yimaada oo wadamada dunida oo dhan ka wada yimaada. Waxaa soo haray barnaamijka horta muxuu yahay barnaamijku waxa weeyaan waa barnaamij si bakhtiyaan nasiib dadka lagu doorto random selection ayaa la sameeyaa. Tusaale oo kale tusaalahan waan adeegsadaa waayo aad ayuu fiican yahay waraaqdan haddaan jaro oo magacaaga adigii daawanaya iyo magaca qof kale iyo magaca raxmo iyo magaca culumo iyo magaca axado waxa aan ku wada qoro oo aan mid intaan u googooyo aan meeshaan saarsaaro markaan saarsaarana aniga oon 5 haddii ahaayeen aniga oon u meeldayan haddaan ka rabi labo ee laba iska soo qabsado maxay noqonaysaa random iyo noqonaysaa calaashaan waxaan ogahay maaha wax meesha ku jira magaca ku jira ma aqaano qofka meesha ku jirana ma aqaano magaciisa qofka meesha dhigana moogi nambaradii ilaa macnaha maxaa lahay waraaqihii waas leegihiin marka kaas waa random selection. Saasoo kale systemka aada magacaaga iyo informationka aad gelinayso ayaa wuxuu usoo qabsanayaa si macnaha maxaa lahay random ah ayuu iskasoo qabsanayaa calaashaan marka intuu iska soo qabsado unbay iyagu macnaha maxaa lahay process garaynayaan kadibaa interviewga la qaadayaa qofkii dhacana waa la arkayaa oo shuruudaha kasoo bixi waaya. Shuruuduhu maxay yihiin? Waa 2 sano oo shaqo ah khibrad shaqo ah ama high school certificate shahaada dugsiga sare ama dugsiga sare uu dhameeyay ama 2 sano oo khibrad shaqo ah inuu qofku leeyahay ayaa laga rabaa. Labadaas midkoodna hadii laga waayo adiga waa laga tuurayaa qof kale meesha la soo gelinayaa oo marka hore ay cases dheeraad qaadanayaan konton kun oo case ayaa la rabaa tusaale oo kale kasoo qaad konton kun oo kale ayay ku darayaan ilaa 100 case marka hore la soo dooranayaa si qofka hadduu shuruudaha kasoo bixi waayo qof kale meesha loogu soo daro way fahamta soomaa marka sidaas ayay noqonaysaa. Barnaamijku waa barnaamij noocaasa waa iska random selection konton kun oo case iyo ka badan ayaa sanadkii la doortaa. Okay marka stepska la maro maxaa kamid a stepska maxaa kamid a okay sanad walba waxaa la ablaa karaystaa barnaamijkan ama la codsadaa bisha may bisha 10-aad ee October ilaa bisha 11-aad ee November 4 isbuuc oo kamid a. Tusaale oo kale hadduu furmo 15-ka
in October do furmo shay 10ka November oo kale ay iska xirmayaan waa adiga muddo hal bil ayuu soconaya laakiin labadaas bilood ayaa macnaheedu waxa la hayaa dhexdooda un baa lagu tuura hadda sanadkan wuxuu bilaabay bisha 10aad 6aad ayuu bilaabay oo bilaabay wuxuuna dhamaanayaa insha Allah diiraad bisha 10aad 9aad marka badanka labada bilood ay saddex galiyaan laakiin wuxuu waa iska 4 usbuuc marka badna badanka kama badnaa sanadkan wax yar ka badnaaday laakiin sanadadii hore kama badi jirin waa fahmiisaa soo marka sidaas ayay noqonaysaa barnaamijka barnaamij noocaas waa random selection okay marka hore waxaan iri hadda waxaan processkii oo qaybaysan yaa idin bilaabay qaybta hore waxa waa inaad formka xareysato oo aad codsato marka aad codsato oo aad labadaas bilood gudahood aad formka ku codsato formku waan idin tusay kulayn video ayuu ku jiraa videokankii ka horreeyay isagoo ahaa marka aad codsato ayaa macnaha maxaa lahaa in natiijada waxa lagu siinayaa dadkii la soo doortay oo random selection-ka lagu soo doortay inaad ka mid tahay in kale waxaad ogaanaysaa bil kasta bisha shanaad ayaad ogaanaysaa sanad walba tusaale kale sanadkan soomaalida codsan bisha 10aad 6aadii ilaa bisha 10aad 9aadkii soo codsan dadkaasi natiijada waxay ogaanayaan bisha shanaad 2022 bisha shanaad sanad kaxiga mar walba haddii aad tusaale kale aad xareysato bisha 10aad 2022 markaad xareysato waxaad ogaanaysaa natiijada bisha shanaad 2023 marka taariikhda markaas ayuu ku sheegayaan taariikhda hore looma sii sheego ilaa markuu furmaayo ayaa la sheegaa oo meel xilli ku dhow ayaa la sheegaa okay markii aad natiijada hesho haddaad selected noqoto waa process qaybta xigta qaybta hore waa soo buuxsatay meeyaa la gaaray meey markii la gaaro resultiga ayaad helaysaa haddaad selectedka noqoto waxaa lagu leeyahay case numberkaasaa iska leedahay stepka xiga waxa waaye inaad buuxiso form la yiraahdo DS-260-gaas ayaad diraysaa markaad buuxiso informationkaagii adoo degan aad si macnaha maxaa laha iyo xasiloon aad ku buuxiso dowladda Mareykanka ayaad u fasaxaysaa dowladda Mareykanka markaad u fasaxdo way arkayaan documentskii iyo shaqooyinkii iyo wixii aad soo sheegatay ayay arkayaan kadib wuxuu kusoo weydiisanaya waxa la yiraahdo supporting document video kan waa ka samayn doonaa laakiin supporting document waxaa la yiraahdaa wixii aad sheegatay oo aad tiri khibrad shaqaan leeyahay passport aan haystaa shahaadan haystaa jaamacad aan dhameeyay ma tiri shahaadooyinkii noo soo dir cadeymihii noo soo dir muujinaya inaan intaas shaqaysay okay sidee lagu helaa iyo macnaha maxaa la xaggee laga helaa hadda kama hadlayna oo video aan ugu dheeranaa kadib waa stepka xiga DS-260 aad buuxiso ma stepka xiga waa inay supporting document kusoo weydiistaan supporting documentigii dib u fiirinayaan bal wixii aad formka kusoo sheegtay iyo inaad macnaha documentiga aad soo dirsatay inay isleeyihiin oo calashaan shahaadadii meesha ma taallaa khibraddii shaqo wixii saxmiyii wixii fiirinayaan sax kale maahan calashaan waxay isku fiirinayaan formka aad soo buuxisay DS-260-ga iyo documentska aad soo dirtay kadib waxay kuu qabanayaan appointment interview ay kuu qabanayaan wareys ay ku qabanayaan in wareys laga qaado kadib waxay ku leeyihiin safaarad hebel marka inta aad tagin oo aan interview la gaarin waxay ku sii leeyihiin waa inaad caafimaadka soo martaa okay marka caafimaadka ayaa tagaysaa caafimaadkaas ayaga kuu qabanaya meel waxay ku leeyihiin ama hebel unbaa tagi kartaa dhakhtar kasta miska tagi karaysid magaalada aad interview lagaa qaado ayuu ku leeyihiin meel hebel tag marka adigaa meeshii tagaysid appointment ka qabsanaysid caafimaadkii maraysid dhaqaalihiisa iyo waxaas oo dhan waa ka hadli doonaa sidoo kale insha allah haddii la cidmo okay marka aad mato kadib adoo caafimaadkaagii waxaagii dhan diyaar yihiin ayaad waxaad tegi doontaa insha allah haddii la cidmo safaarada meeshaad caafimaadka isaga qaadayso iyo safaaradu waxay leeyihiin xiriir ayagaa xitaa informationkaaga u diraaya marka wareysiga ayaa lagaa qaadayaa wareysigii ama waa fiilgaroobaysaa ama waa baasaysaa haddaad baasto waxaa lagu leeyahay laba usbuuc gudahood ayaad ku helaysaa fiisahaaga inay safaaradu ku kala bedelan yihiin waan u malaynayaa laakiin safaaradaha intooda badan waxay dhahaan DHL ayaan kuusoo dhigaynaa marka magaalada aad joogto meesha DHL uga taalo ayaad waxaad tegi doontaa insha allah haddii laadmo laba asbuuc kadib DHL waxaa ka furanaysaa akoon ama email ayaad ka furanaysaa akoon ayay furaan marka akoonkaas markaad furato ayagaa u tegaysaa ayagaa kusoo siinaya insha allah haddii laadmo fiisahaagii oo waraaqa sidaas ayaad Mareykanka ku imaanaysaa proceska ma fahanta hadda okay runtii waxbaan rabay inaan xoogga saaro laakiin waan hilmaamay mar kale ayaan ka hadli doonaa waxbaan rabay inaan su-aal aan rabay inaan ka jawaabaa jirta runtii oo soo noqnoqotay laakiin hadda proceska inaan dhammaystiro ayaa qasab noqotay mar kale aan soo xasuusan doonaa video kale
ayaan kusoo dhex sudana waa inaan xasuusidoona su-aashii aan maalintii hilmaamay oo broseska muhiimku ahayd waatan ayaan indhi doonaa insha allah haddii idhaahdmo marka asxaabi saas ayay noqonaysaa sidaas ogaada broseska la maraa barnaamijku waa sidaas aniga keygii iyo saan u marana video kale ayaan ka samayn doonaa iyo experiencigii khaladaadka iga dhacay waxaa la rabo inaad iska ilaalisid waxaasoo dhan idin sheegi doonaa insha allah haddii idhaahdmo khayr badan inay dhaafay haddaad videogan ka aragtay facebooka fadlan youtube kima waayo videoska oo dhan lifekii aan soo galano dadka tusaayay sida loo xareysto waxoo dhan waxay yaallaan youtubeka insha allah haddii ilaahdmo lifekan aniga youtube facebookka ma soo galo laakiin youtubeka ayaan ka soo galaa insha allah haddii ilaahdmo magacaana youtubeka meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan ayaad ka arki kartaa insha allah haddii ilaahdmo khayr badan idin dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuul waxan.